kana wanaagsan kusoo dhawaada xogaha caalamka ee soo gudbino taal kasta warbixinada ugu waaweyn carreedda ee nidi soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona xogta la soo bandhigay sida uu dhacay weerarka ugu halista badnaa ee Hezbollah ay fuliyeen oo ay ku cashayeen ciidamada ee Israa'il ayna ku badalaan dhammaan nidaamyada difaaca ee Israa'il u diyaar garoobay. Ururka Hezbollah ee Lebanon ayaa markii ugu horreysay waxay daabaceen muuqaalada sawirada ee weerarka ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada guutada Golan ee Israa'il fiidnimadii cadde ee la soo dhaafay xilli ciidamada Israa'il ay buux dhaafiyeen oo ay ku urursanayeen goob lagu cunteeyo saldhig tababar oo ku dhow Biyamina ee koonfurta magaalada Haifa. Muuqaalka ay baahiyeen Hezbollah ay u adeegsadeen qararadaynta waxay ku soo bandhigeen saldhiggan la weeraray oo lagu magacaabo Rafshiqiim, kaas oo ay sheegeen inay tahay xarunta ugu weyn ee tababarka ee guutada Golan ee ciidamada Israa'il oo 66 kilomitir u jira xuduudda ee Lebanon. Weerarkan sida uu ku bilowday Hezbollah ayaa ugu yaray howlgalka ka qaybgalka difaaca hawada oo ay ka mid ahayn inay soo rideen dufcad gantaala, kadibna Hezbollah ayaa riday ilaa iyo 6 diyaaradood oo daroona oo ku guuleystay inay galaan saldhiggan ee ciidamada Israa'il. Fiidiyowgan waxaa ku jiray sawiro ay faafiyeen Israa'iliinta oo muujinaya ciidamada ee Israa'il oo ku yaacay dariiqa oo isku dayaya inay ka gabadaan weerarka ee diyaaradda daroonka, halka boqolaal ka mid ah baabuurta ee gurmadka degdega ay isugu soo baxeen iyo ku sii jeeday goobta weerarku uu ka dhacay. Muuqaalada ay baahiyeen Hezbollah waxay sidoo kale ku jiray sawirada diyaaradda helikopterka oo xiile ay soo gaadhay oo yaalay goobta la beegsaday iyo raadadka dhiigga oo daadsan dabaqa ee saldhiggani. Mid ka mid ah diyaaradda daroonka Hezbollah ayaa gudaha u galay difaaca hawada Israa'il, waxaana ay ku dul tagtay miisaska lagu cunteeyo, taasoo ka dhigtay cashada ugu dambeysa ee qiyaastii 4 askari oo Israa'il oo lagu dilay oo ay dheeriyeen dhaawacyo ka badan 7 kale oo ka mid ah ciidamada Israa'il. Guutada Golan waa mid ka mid ah guutooyinka ugu xoogga badan oo ka tirsan ciidamada Israa'il, waana guutada kaliya ee sii wada howlgalkooda milatariga tan iyo markii la aasaasay, iyadoo muhiimad weyn ay u leeyihiin hoggaanka ciidamada gumaysiga, balse guutooyinkan waxay soo gaadhay dharbaxadii ugu xanuunka badneyd Abid Axaadii. Sida dadka isticmaala baraha bulshada ay sheegeen, askartan waxay u malaynayeen in cashadan aan la mid tahay kuwii kale, balse weerarkan la yaab kale tiirada daranka Hezbollah ayaa bilaabay in gudaha ay u galaan difaacyada hawada ee Israa'il. Sawirada iyo muuqaalada ayaa bilowday inay ku faafaan bogga X, iyadoo isticmaalayaasha ee bogga X ay sheegeen in guutooyinkan ciidamada Israa'il ay ahaayeen kuwa fuliyay weerarada xasuuqa ee ka dhanka dadka shacabka ah tan iyo intii uu socday dagaalka Gaza. Sawirada laga soo qaaday howlkan lagu cunteeyay askarta guutada Golan, dhaqaaqayaasha ayaa bilaabay hashtag oo lagu magacdaray cashada ugu dambeysay, iyadoo ay raaciyeen in Oktoobar 13-keeda ee 2024-ka ay tahay maalinta inta badan ee askarta ee Israa'il dhaawacay tan iyo 7-dii Oktoobar ee 2023-ka. Weeraradan xooggan ee Hezbollah waxaa dhinac socday iskahorimaadyada dhulka ee u dhexeeya Hezbollah iyo ciidanka ee Israa'il. Israa'iiliinta ayaa raaciyay in dhaawaca askartan inta badan ay la macno tahay in shaqada ay ka maqan yihiin oo ay ka diiwaangashan yihiin liiska ee mushaarka joogtada ah. Khubaradu waxay sidoo kale sheegeen in weerarkan ee Hezbollah uu ahaa mid aad u adag kadib markii ay Hezbollah si qoto dheer u fulisay weeraradan gudaha ee Israa'il, iyadoo ay soo dirayeen fariimo dhowra oo ay ugu horreysay in awoodda abaabulka iyo ciidamada ee Hezbollah ee aad uga xoog badan tahay sida ay u malaynayso gumaysigu. Sida sheegeen falanqeeyayaasha fariinta labaad ee weeraradan Hezbollah ay soo saareen waxay ahayd in nidaamka difaaca hawada, gaar ahaan nidaamka Aerodrome ee Israa'il, ay caddaysay inay yihiin kuwa jilicsan oo daciifa marka la adeegsado tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha daroonka ee ismidaaminta, taasoo dhibaato ku ah Israa'il oo furi doonta khadad cusub oo iska caabintu ay adeegsanayaan si ay isugu daraan tiro ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha daroonka, iyadoo suurtagelinaysa in ciidamada Israa'il inta ay ku mashquulsan yihiin kahortaga gantaaladani ay diyaaradaha daroonka ku guuleysanayaan inay galaan bartilmaameedyadooda. Marka la eego cabirka sardoonka ee weerarkan Hezbollah, dadka adeegsada bogga X waxay sheegeen waa wax muhiim ah in aan la iska indhatiri karin cabirkani, maadaama door weyn ay ka qaadanayaan sardoonka. Guul kasta oo milatari oo laga gaadho weerarada noocan oo kale ah, ilaa Hezbollah ayaa sheegay in guulaha ee weerarkan ay fududeeyeen kadib markii diyaaradaha daroonka Hezbollah muuqaalo sare ay horey uga soo qaadeen goobo badan oo milatari oo Israa'il ah oo saldhiggan uu ku jiro. Si kastaba ha noqotee, inkastoo qaar ka mid ah saldhigyada milatariga ee diyaaradaha daroonka Hezbollah ay dubeen ay horey u baahiyeen Hezbollah,
قابتن اي حرود تطابرك اي عيد مد اسرائيل اي قولن كما جرين مقالد اي باهيين حزب الله يدا تنلو معني ان هدي حزب الله اي باهيين لهايين ان مقالك هستان قبان ملترق اسرائيل اي اسرائيل قادل لهايد تلابوين ادق او كهرتاق تاسو قدقين ان حزب الله اي هستان قبك لأو ملترق او بطن او اسرائيل اي كفلين كران ورات يلا قار كلا او كمين دادك ادك سدبوك اكيس وعيد المامين ان حزب الله اي واد او يلتاي إن قدها يقول أن ندمك دفاع إسرائيل أهرهم يدا راعيين إن كده كنت إن ندمك دفاع إسرائيل سدب أو فشل ماي علم بارهما عربته أو لقمة عابه سعيد سياد وكفى لوني أديكس كديرة درون كأي حسب الله وعشرة قد قالت أيه تمك إسرائيل الصعدة في وحاس كلها تلدي ديرة إسن عدو دين وبكن أعيد مدة سنة إن كسرعيان وده كلا علم بارهما عربته أيه شقي إن سدوا كلا حسب الله أي صوب دقيم وش عصب أو دجالة وحنا صابر لقي إن حزب الله أي قارن تكنولوجيا أي إسرائيل مدبضا قبل كإكواه ستي يدا مدبضا إسرائيل أي دكسنة سديرة أيضا عدو ذن وعيسى سيسردون أدوين يين إسرائيل كسر مرتع أو ذا جودان عربتا لكن هذا إسكعابين وحنا صابر لقيان إسكعابين عصب وأدون كصاق شيء ومهم دوين ويلان دونا مستقبل كعلاقها وربعين إسرائيل يشجع إن سامين توهردن أي كرة بين إسرائيل كغصبتي إن قدان عدمد إسرائيل أي ماشا كساران على مدها جي بي أس تيغانا دميهم كأي إسرائيل كران حرود وسارة دقاشان ديقا يدو لو إغي إن نظام يبطن أوهوبا وإديك ساني إنسك عابدو إيسودوك الإيران أي كحرين جي بي أس ولغو أغاد برطلمامد يد إلوير ريو يدو سودوك للفل أيو إن إيران إكي جوابتو ويركستو أصور دقالا وإسرائيل إكو قادو إيران